Vanu simanai. Sareyo ovestio, soriei tamartida io. Turka vanu simanai. Turka vanu simanai. En waxaan iska bilaabanayna programki maanta aan caawano imanay walaalkeen soo dhaweyntiisa Cabdalla Xaaji Cusmaan oo aan marka ka wada hadli doono dhaqanka heesaha iyo hogaankiisa iyo waxala wixii ku saabsan umuuraha dhaqanka maanta. Sidii caadada ahayd programka soo u socon doonaa Cali Axmed ayaa maaragtay noogu uri doona qur'aan. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. بلوغ هرمة عيسوس فيما يدو وحد نقر يحادة وحيد أرمك من هذا الكفر وأوتي أيه الدين مركا هذا الكسر أو كفر مو marka hadda ahaan urur waxa ah Cali ilaahu kulkeena khayal kulan khayr qabada oo khayal ilaahu fadhigeena fadhi khayr qabay ilaahu khayal ilaahu qulubteena isku soo dhaweey ilaahu tawfiiqdana waafaji awlaada ilaahu no toosi innaka innahu nagula toosi kuwi walaalkeena si fiican u soo dhaweeyay Allah naga yeel Ilaahay naga yeelo walaalkeena waxa leenahay Cabdalla Xaaji London iyo UK ku soo dhawow baan leenahay Ilaahay khayrka iyo tawfiiqdana waafaje ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم فاتح aad u maasanyahay Cali Cabdalla marka waxaan u gudagalaynaa programkii marka Ciise wuxuu kala qaaday dadka saddex qaybood qaybu waa heer la joog iyo xaraf la joog iyo xoolo la joog maanta maxay nala joogaan u malaynayaa heer la joog waa Cabdalla Xaajiya marka waxaynu ku ekaanaynaa inta heer la joogaas odayadii horena waxay yidhaahdeen xeerku waxa weeye deyir iyo talab marka xeerka maanta inooga sheekayn doono wuxuu noqonayaa kii inta qarni oo dhan innaga ina soo badbaadiyey ee inaga soo reebay maaragtay balaayooyinkii ama dhibaatooyinkii ama burburkii xeerkaasi anugu markaan buuggan arkay iyo buugga kale oo qorayba kuma tilmaami karo ninkii akhriya uma garanaya kuma tilmaami karo waxaan idu xeer yahay laakiin waxay ahayd wax dhan oo maaragtay nolol dhan walaa buuxinaya oo waayo waxa ku jira buuggan halkan yaala waxaa ka mid ah ka soo qaad waxyaabaan iminka ecologist way yiraahdeen kaaladu ee dhirta in la dhowray hawada in la dhowrahay isuu mar hore ka dhigay oo ninka dhirka googooyo waxa la yiraahdaa xaar walwaal xaar meeshay ku taala marka waa dad halkaa ka sii fikiray kamay fikirin laba qof oo istiraatiisi loo hagaajin lahaa laakiin bay ada iyo environment kana de way khusaysa oo ninka maaragtay ceelka duminaya waa laga qabanay oo ceelka bulshada dhanba day ka cabaysay marka waxaad ka arkaysaa waa nolol dhan oo guurkeyga leh dhaqankeyga leh dhimashadeeda leh waxa la wixii kasti oo dhan ay ku kooban tahay ta kale eed kaga faa'iidaysanaysiin bugaantan waayo maalin oo adduun ugaadi waxa inaad tahay kakicis marka u waraysa marka ku dhimay marka labaad waxaad fahmaysaa oo kaabidi ninkan oo ku jira oo aan luqadaha kale laga helin iminka kelmadda ninkaasi gii wuu yidhi qof garanay niguma jiraan umalaynay gii oo arrinka ninku markuu diida way kugu gooday haddii la wadaado gii tiraadid de waa luqadii hore maaragtay ee jirtay waa experience tan maalintii hore sheegay waa luqad dadka kale aad ku cajisi gelinaysay waxaa kaloo ka mid a oo kaga baran aad ka faa'iidaysan kartin bugaantan ama xeerkan ciisa waa siduu qofku
كلمتها يسكر رعيني وكلمة أكا بلا ميسا هذا أكا بلا ميسا وهذا نمع لان يالا نسا نين كان هدين لغرادة أرنا ديرو أصالك إيجاد ده هدوك ويرهو عيسو وحبو جيدا أصالك واوحا لوحا قبين والله مرمري هدين لغرادة أسباب أم بأرن كوان حيد ووحيابان أرمهان ليرهدو أن أدو أكسين إياد كل أي كعانتو كاقدع دو أسباب إيا أصال بالوك لقادة مركب هذا كله بناسا فكابيل رجاجينا وبيريا كلمة هن لغوها اللي هي ماشان كقرا نوح نقولها سا وكلمة ذو آت وقيمة بدن هدوتو يوم كتلنيات بدل ولا يهاي وغير أديهم بكوجرة بري تولدت كيدت كنون تني لهوين لكن هدي فكابيل رجاج ويا القفكو هن نقولها سا توا أفر كلمة ذو وأنا لقى بدن يا والقفكو كون جني هستا يقفكو بقول جني هستا شو بنقسم هذا ما والله سمسن كرام هذه مانتال كان سوجوك سيتي أفر كلمورك تلو مكرفون قرطورسا وحكو واحد مهين واللاك فوكابيل ريكا فوكابيل ريكا هو سويل معنى كلمات أتجابل كواهي سيتي أي عيار كونا محيين ماشي لقى قادني إعدادك كو عجزي كلينيسي وايا ميل كستي مرة لمركة تقنمق أحياء محالة رادا رير جبوتي لبك المدو استيروتيب لرادا لغود جيا وإتي كيدا ماها وما لغران بس لكن مركز أوفر ستيت أوجوك ستيت الكلمة ده هنقدر نقول معنى ستيت حير هنقول معنى سبحان الله يجوم علمين بيكون قنين مركز دقة جينا كبحسننا والأخرستا مركز اللي هو منعته أنا مركز صومالي أنا خرينا يوم سرور تاو حي برينين قالوا عتان وفرنسيس الفرنسيس نور دي كتير عليك وصل الله ورسول الله خريس يذكر حرفا إسرائيل حرفا إسرائيل حرف الله فلا بيسكو رعاية جيرا صومالي سيد الدق ده أوكالي ما ده أوكالي كلمة الله يسكو كينا جيرتا حرف الله بقرصون قولي سيد الدق ده أوكالي إسرائي كنا من أنا قرأت بابا لا يرغب وكلمة الله يسكو ريني ما ده لبا قرصون قولي كرتا دق ده لبا قرصون قا ده لبا قرصون قولي بحيا بسا سكرا وقف حين واسا أخرستي محين واسا إنا أدبرتي مرا اللي مركا أدبرتي نوحات كسو ساري سحير كان يلا بضم بوك با إنا أدو تقيب ستي بوكا فايدة سنكرتي مركا حيركا كل واحد نوجوك مالتا عبدالله حيركونا دي قضابة مبولي يساقا كان لدونا لكن سيدا ويا لو يوهي سؤالا مركا دمارو قلنا إنك سويدين ديران بل حاكو سودوينيو سودوينتون هونو وحاكو سودوينيو أدير موسى علمي أو إسلام كلمت سقانان أو سودوينيو أني كوكوه اللي ماقا دالي يرادا ها وينك دالي يرادا عبد الله حاجي اسمان او البدن ادك اركتين تلفيشك قرآن كيسا ادتكو اي اركين وهالكن عاوي اللي جوغا waxaan leenahay soo dhawaan kulanahay dadkan waxa ay halkan u yimaadeen maanta waa inaad mutaqaana de qof ay weyn oo wax qoro oo wixii dhaqan ay dhalinyaradani ayna garaneen garanaya tahay kolka waxaan kulanahay de bal sidii aad u adagoo de wixii aad keenin say ugu jilicsan ayaa dhalinyarada yar yar ee wali waxaan ogeyna ay u fahmi lahayeen inaad faanti sidaan iyan jacalahay waxaan ku leenahay London ku soo dhawow waaranka dadkuna waa ka dadkaagiina maanta uu soo dad badan oo in kartay bad badan ay baqan yihiin dadkaagu waa kan dad badan baa jooga meesha oo ku soo dhaweynayna halkan salaamu calaykum waxaan maxay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحوي يجي محمد هل كان عيسو وح هذا واحد من قفقي هذا لابد دعوهم كوا بلا ورطة. حق هذا كان يسكب في يعني بانو ورطة. وح أنت ريو جوا يهون ده صور يوم برميل سوجوك سأي حق هذا الكوالي في عينه. مركا ورطة وحي خير بإلهي نوافجيو. وحي عن محاهدة شر نيلهي نجار مريو. بوجينا نبرع دي الله يسكو مريو إن أنا سهرين بنهاي الله يسكو كنسيو هذا يو
intii wax wada qabsatay gacan qudhaatay Allah inaga dhigo een kolka waxaan jecelahay in yaro maasa aan taas aan ku fiicanahay inaan idaafo oo gaaban ka kolli waxaan u maleynayaa inay maxay hayday adoon doontii maxaa u la jeedaa ni walba aqligiisa siduu macleysto dada gabayga waa kan bari handaaye aan dhigay ma doonayn inaan dib u furfuro maasadan daday hayaashay wuxuun bay damqay oo diiday gamiye dufkan dhacaya kama seexan karo duraha jiilaal hadii socod hadii hadalka laga daali jirayna waa la yidiray damiirkaygi baa ila hadlay oo diiday doonte dooray damiirkaygi baa ila hadlo doortay amarkaaye dareenkiya warkii way faray balanidin dooxo waa arintaa waxa la yiraahdo kuma jirta gabayga waa hadal la iska sii turto weeyaan deegaanadii baa qalbiga laygu daabacay sida loo dayacay baan arkaan cidi danaynayn dugaagga u hormarayaan ogeyd deerka celinayn dadkii aan walaalaha ahayn waa la doorsaday danahooda gaar inay arkaan looga dacare dilal iyo malaal baa u kacay oo u duur xulay duruus baaba loo soo bartaa kala dirkooda dab uun baa ka kaca laba hadday daris wadaagaan dood kuma heshiiyaana way kala didayaan iyaguna daluuntiiyo ma oga dabinka loo xidhay iyagoon digtoonayn unbay dalaq yidhaahdeen dib u qoomamana waa midaan daawo noqonayn ninkii doobigiisa iska dhibana looma soo daro hadduunbay usii daadegeen meelan loo diran docdocday usii kala baxeen waa waxa u daran dawo lagama gaadhay xumaa laga durduurtaa dugsi inay lahayn naftima cadaan ooga sii digay dambiyaal horay galabsadeen baa usoo dhexay waasaan u malaynayo dambarkeedii weeyaan nicaan daayin lagu garan deeqaha allah badan waa inay ducaystaan gabayga meel buu ku qoran yahay hadda inaan hadal ii dhiibayo maan moodayn isagoo qoran baa keeni lahaa marka calaa kulli xaal macalinaysa inigaa nii daayay in badanna way ka maqan tahay oo aanan dhexda ka booday kolka allahayna waafajiyo asalaamu calaykum marka hore waxaan soo dhoweynaynaa odayada muxuu marwooyinka mudanayaasha dhallinyarta aqoonyahanka waxgaradka iyo qoraageena suugaanyahankeena mataqaanaa cabdalle oo caawa martiinoo ah ayaan soo dhoweynaynaa marka hore marka labaad waxaan u galayaa kolley yacni martida culus ee noo fadhida cabdalle haaji cusmaan waxa weyaan waa isweydiinaysiin waaya cabdalle wuxuu ku dhashay 1944 magaalada diridhabe halkaasuu ku bartay dugsiga qur-aanka 12 sano markuu jiray uu kasoo guuray uu kasoo kicitimay jibuuti buu soo galay waxbarashadiisii dugsiga hoose dugsiga dhexe wuxuu ku sameeyey jibuuti cabdalle wuxuu markaa xoogga saaray maaragtay waxbarashada dhaqanka suugaanta gabayada inuu xoogga saaro taasuu ka qalanjibiyey kolkaa waxaa la yidhaahdaa cabdalle waa suugaan dhaari waa dadka suugaanta ururiya suugaan dhaari cabdalle haaji waxa uu ka shaqeeyaa idaacadda jibuuti oo uu yahay ninka ururiya kaydka suugaanta gabayada idiya dhaqanka ee sii daaya barnaamijyada raadiyoga ka baxa idiya dhaqanka taasuu ka yahay mataqaanaa sheeb waxa kale uu cabdalle yahay gudoomiyaha hadda waxa weeyaan waa kumeel yacni gudoomiyaha kumeel gaarka ee somali pen ee jibuuti cabdalle markaan ilaahay waa suugaan dhaari wuxuu hayaa wixii taariikh xeerka ciisaha suugaanta gabayada oo dhan buu ururiyaa cabdalle wuxuu soo saaray buuggiisii horeeyey wuxuu soo saaray 2010 buuggaas waxaa la yidhahdaa xeer ciise waxaan umaleynayaa inaad wada aragteen buuggiisii labaadna hadduu soo saaray oo waxaa la yidhahdaa xeer dhaqameed baa la yidhahaa buug kan horey kan wakii hore
marka hore waa kan oo xeer dhaqameed baa leedahay wuxuu ka hadlayaa xeerki ciisa kan hadduu soo saaray oo waxa leedahay in waa yar abdalle waxaan maraynayaa taariikhdiisa inaan soo gabagabeynayo abdalle waxa weeyaan waa nin odaya oo aabba ah wuxuu leeyahay laba xaas iyo shan caruur ah saddex wiil iyo laba gabdhood kolka ninkii abdalle doonaya inuu barto waa ka taariikhdiisa kolka waxa weeyaan kulley waxaan u diinayaa unde hadalka ninkii inoo xiriirinayay cabdallena waxaan leenahay soo dhowow waa habeenkaagii waxaan ku warfadhiyay waa dhallinyartii waa murwooyinkii waa mudanayaashii aqoonyahankii waxa kaloo rabi loobeyn safiirka mataqaanaa safiirkeennii hore ee joogi jiray adiis oo isaguna mataqaanaa oday aad u culusa ya muuse cilmi oo isaguna nala fadhiya oo caawa noo martiya isagana waan soo dhaweynayna اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رتي عاو وحييت هاي فرحة وين وآدي ياد بلارن ويعني هدوية ذا انتي عن نورا يعني هبنا ذا ايقو فرحة بضنت هاي يعني حسوستو دي اللو بيجولين هدي الله يعني yay kamid tahay alhamdulillahi rabbil alamin marka horena inaynu ilaahay u mahadnaqno aan ilaahno alhamdulillahi rabbil alamin ilaahi nabadi naga yeelay ayna dajiyay dhulkan inagu nabad yeelay shaqay nagu siiyey alhamdulillahi dad dhulkoodii ka war hayana tihiin aniga oo intaas oo dhula ka imidooda intaas oo kilomitir soo maro runtii arintaas Somali Week Festival todobaadka Soomaaliga laygu marti qaado u yimid nabad ku yimiday nabad ku wada kulanay waa Ilaahay maadi qoladii la nabad qabana alxamdulillaah Ilaahay waxa ugu weyn ee laga baryay waa nabad inta waxa ku xigtana waa caafimaadko hadduu caafimaadkiina siiyeena waa Ilaahay maadi inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaadka ha siiyo innagana ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyo nabadda iyo wanaagaana ilaahay hainoo siyaadiyo dhulkeennina dhul barwaaqo oo nabada ilaahay hainooga dhago hainoogu siyaadiyo soomaalida aan nabadda haysanna ilaahay nabad ha siiyo dowladnimadoodii iyo ararkoodiina ilaahay ha adkeeyo waalidiinteennii dhimateena ilaahay naxariistii janna ha siiyo innagana hainooga daba naxariisto salallahu calaa sayidina hadii la isarko de in wanaaga la isaro ya wax walba hadana ya iska waajib ila ta kol hadduu dadku qurba joogo qurbaha kolka la yimaadana dalkaagi maaha wadal aad u soo shaqo tagtay ama wadad aad u soo tacliin doonatay weeye labada unba qurbaha lagala yimaadaa ama waa laga shaqaystaa oo xoola laga dhaqdaa dalkaagii iyo dadkaagii baa laga dhisaa iyo naftaada ama waxa waa laga bartaa cilmiga aad bartay baa dalkaagii lagu celiya meesha ilaahay ku dejiyana dee waa meeshaedii kale una waa laga faa'iidaystaa marka waxaan odhan lahaa mar haddaad qurba joogtaan oo dalka ingiriiska ee ballaadhan aad caawa ka kala timaadeen ood xaggan isugu timaadeen ama aad ku dhaqantihiinba dalkan in aad ilaashataan horta kow midnimadiinna inaad ilaashataan oo dadku wixii midnimaa inuu isku ogaado ayaa wanaagsan soomaalida xeerka markaan ka hadleen meelaha maaragtay
aan ururinayay ama soomaalida kale maaragtay dhexdooda markaan dee buugkan waa la tagaa oo bandhiga hargeysa inta badan layga marti qaadaayo meelo xaflado waaweynna waan ku qabannay oo waan uga sheekeeyaa. Aad iyo aad baa runtii u jeclaysteen, waxaana nalagu ogyahay dadku inaan inagu dadka ugu midnimo fiican nahay, ugu xeer fiican inaan labo boqol oo sano kahor buuggaabay ku qoran tahayo nin la odhan jiray Guraase Xaajicali oo caro ogaadeen ku dhashay ayaa muxuu ahaa beri waxaa la casilayay ugaas ogaadeen oo dadkii malaha dhibay yaa la doonay in la rido. Dhowr ugaasna way soo baxeen, kolkaa yacni mid aan samaysanno yaa la lahaa. Markaa ninkaa Guraasa wuxuu yidhi Tawfiiq Ciise Madowiye talinkii Faranji baa la buli wax meel mid oo mar ugaas keliya ciise keliya jirogu wax dowlad keliya oo taaloo talyaani baa jirogu waa intuu yaqaanay kolkaa garaad. Marka waxaasu ciyaar maa iskama lahaa ninkaas wixii uu arkay ama uu maqlay weeyaan wuxuu sheegay. Marka meel kastoo aad joogtaan inaad diminimadiinna ilaashataan oo tawfiiq yeelataan oo sida qowmiyadaha kales wax qabsataan oo dalkiinii dhistaan oo dadkiinii dhistaan ayaa dee waajiba ilka wadajir bay wax ku gooyaan bay tiraa soomaalidu gacmana wadajir bay wax ku qabtaan. Wadajir haddii la waayo wax walba way lumayaan way baabaayaan. Dalna la dhisi maayo yacni laba jaar is wareysan mayso. Laakiin ka magaalo kale ka yimid ka London jooga kolka iska warhayaan iska warhayntuna waxa weeyaan keliya in urur inta la samaysto ama laba ururba ha la noqdee weli waxa kasii wanaagsan in mid la yeesho inta laysugu yimaado guddi keliya oo maamusho odayaya la yeesho la kala dambeeyo maxaa danteenna uun la yidhaah. Dantii ummadda waayo qurbahaanad ku nooshihiin haddaad urur weyn oo wanaagsan aad yeelataan dee ururada kale soomaalidana aad isku biirtaan oo mid la noqdo malaha sida hindida iyo baakistaanida iyo qowmiyadaha kale waaweyn ee waddanka wax ka qabsaday unbay dadkuna wada noqon doonaan waayo midnimadu faa'iidada bay leedahay. Kolkaa waxaa wanaagsan in xagga hoose laga bilaabo ilaa xagga sare loo socdo. Laakiin haddii dhexdii la isku soo noqdo tafaarar yimaado wax danihi kuuma qabsoonay. Tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixii hadday midigtu kali taagan tahay taara ma goyseena buu yidhi ninkii. Kolkaa bidixdu hadday midigtu hadday bidixii hadday weydo midigta keliya waxba tari mayso qofna wax ma taro ummad baa wax tarta fikir baa wax tara. Dalkanna wuxuu lagu nool yahayna wuxuu u baahan yahay in la fikiro iyo dad aqoon leh dad looyara la yeesho dad aqoonle la yeesho oo dadkaas xeer dhulka waa dhulkii xeerka lagu dhaqmay. Xeerka haddaad ku dhaqanto oo ciddii kugu dhaqaysa ama xeerka wixii dowladda kaaga soo goynaysa aad yeelato waad helaysaa waxaaga. Laakiin haddaad weydo waddadii loo maray dee ma helaysa waxa oo dhanna maxaa haya midnimada haysa. Kolka aanu caawa intii odaynimo walaalahaya waxaan idin fari lahaa inaan mid noqotaan oo dhan ka soo wada jeesataan oo intaasu waa iga intaa haddii aan la yidhaah. Waxaan intaa raacin lahaa duule markuu hadlayay wuxuu yidhi muxuu ahaa xeerle joogiiba caawi nala jooga buy runtii anigu xeerle joogi may waxaa jira nimanka aan intaa ka soo qorqoray oo in nool iyo in dhimateba leh iyo in kaloo badan oo dhulkii joogta nimankaa weye nimanka ee garta iyo geedaha intay tagaan dadka xeerka u qaade u gar qaada ee kala saare ee habeenna u dhexe xeerle joogu waa nimankaa kulli bas. Waxaan dhuma wixii af uun ahaa aad bal wax ka qortido aad u bilowdid adu markaad bilowdina inta kale haddeed waxay noqonaysaa wada furanoo ninkii maaragtay dee wax qori karaba uu qori karaa yacni ururin karaaba. Intaa dabadeed bal waxaynu galaynaa ugagan iyo wixii ku qoran iyo maxay ahayday xeerkan iyo xilligii uu dhashay iyo sababihii dhaliyey. Habeenkii dhoweyd intii joogtay way joogtay golihii Oxford markaan isugu nimidnay ayaan xoogaa xaggaana ka akhriyay oo ka sheegay xeerka waxa la yidhi waxay yidhaahdeen odayadu meel aan xeer lagu lahayn waa lagu xoolooba xeer hadduu jirin dee waa xoolaa la noqonaya. Xeerkanna soomaalidu way wada lahayd ciisaha keliya ma lahayna soomaalidu xeerka way wada lahayd. Taana waxaa ku tusaysa meelaha ay iskaga mid yihiin oo meelo fara badana. Intaana taa u gelin waanu iman doonaaye
xeerka maxaa loogu baahday ayay yidhaahdeen bilowgii, xeer dhigashadaba maxaa keenay iyo haddana yidhaahdeen, afar qodob unbaa keentay yidhahdeen xeer dhigashada. Waa damac, duulimaad, dil iyo boob. Qofku marka u horeysaba damac baa gala, intuuna wax dilin wax buurin. Horta wuu damcaa, kolkuu damac galo ayuu duulaa, markuu duulana waxbuu dilaa, markuu wax dilana waxbuu boobaa. Afartaa qodob si looga nabad galo ayaa xeerka loogu baahday oo xeerkaba loo dhigtay bay yidhahdeen odayadu. Haddaba waa goorma, goorta ay xeerka dhigaan? Mandiqada ilaahay na siiyey ee aynu ku noolahay ee geeska Afrika, xeerka ka hor waa ninkii la odhan jiray allahu naxariista ee cali kala geeye iyo hortii dalka waxaa jirtay dhulka geeska Afrika, qabaailku soomaalida iyo cafarta iyo hareerida iyo muxuu ahaa dad kaloo dhammaaday oo xarla la odhan jiray iyo qoomiyado kaloo dhammaaday oo imika mala qolo yaryaray ka nool yihiin. Marka laysku geeyo ilaa gobollada Itoobiya siidaama la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo Baale, qabaail badan oo ku nool oo muslimiina, waxaasoo dhan dowlad keliya isku ahaayeen oo muslima, sida ay taariikhda ay sheegaan raggii taariikhda qoray Futuuxul Xabashana ku qoran. Dowladdaas ugu dambeyntii aan ka soo qaadnay waxaa hogaamin jiray Axmed Gurey, geesigii Axmed Gurey. Dowladda Axmed Gurey sii tii ka horreysay Ifaat ayaa muxaarad uu burburisay oo Sacaadaddiina u dambeeyey loo dilay, ayaa taana waxaa burburiyey gaaladii amxaaradii oo duulaan joogtaa ku haysay iyo Boortaqiiska u soo gurmaday ayaa dowladdaana burburiyey. Dayib, Boortaqiisku markaa sida ay maaragtay sheegaan nimanka taariikhda qora ama aan ka wariyey Maxamed Cabdilaahi Riiraashiyo oo isagu takhasus weyn ku haysta taariikhda geeskan Afrika, wuxuu yidhi xilligaa Boortaqiisku maraakiibtiisii dagaalka ayaa xeebaha Soomaalida oo dhan madaafici ku garaaci jirta, deerna Saylac iyo Berbere iyo ilaa xeebaha Koonfurta oo dhan waa laga guuray, miyi baa lagu noqday. Xaggan kalena duulaankii Xabashada dad ka soo jabiyey, gariirana xilligaa way dhaceen. Sidaad maqashaan meesha Mataahara la yidhaah oo kaliya xarlaa lagu rogay bay tiraa Soomaalida Soomaa, waa meel biyuhu cas yihiinoo dhul yacni volkaanik, volkaanguna waayadaas uu dhacay, ayuu yidhi Macalin Riraash oo ah ninka macalinka noogaa taariikhda aada u takhasus waa geeska Afrika. Marka iyadoo dadku saa u dhibaataysan yihiin, ayaa qowmiyadan oromada la yidhaahdo oo iyadu xilligaa cawaan ahayd, waxay duulaan ka soo qaadeen Koonfurta Ethiopia. Dhulka Futuuxul Xabashana way ku taallaa, loo badan bay wataan, dhulkay cagtay mariyeen dhulkii oo dhan, intii hadho dhan bay baabiyeen dadka. Kolka waxay kala dhex galeen amxaarkii dagaalamay iyo dadkii salaamka ahaa ee dagaalamay. Deed waxaa dhacday in ilaa sidaan dee odayada aan ka maqalnay ragga taariikhduna ay qoraan, ilaa Saylac ilaa Berbera way qabsadeen baa la yidhi oramadu markaa dhuga. Markay dhulka sidaa u qabsadeen ayaa waxaa la galay haddeed rogaal celintii, waa xilliga Cali kala geeyey iyo raggiisi ay fikirayaan ay dib u riixayaan raggii gaalaha ee oramada la odhan jiray. Oramada gaalaha la odhan jiray imkan oroma la yidhaaha, waa xilligaa wax ay riixeen dagaalkii ay xilligaa bilaabeen. Say odayadu inoo wariyeen waa ka Saylaciyo agagaarkeedii dhulkoo dhan laga saaray ilaa buuraha la geeyey. Dagaalkaasu meelo badan buu ka dhici jiray, meelo jogsanna uu socdeen. Yacni kuwii u dambeeyey markaad eegtid, ninka la odhan jiray Wiilwaal ayaa raggii u dambeeyey ka mid ahaa oo 1800-dii dagaaladii u dambeeyey ku qaaday oo ceelka jigjiga raggii xoreeyey ka mid ahaa. Calaa kulli xaal, aala buuriyey raggiisii markii la jabiyey ee dib loo riixay, kadib weeye waxaa loo fadhiistay xeerka Ciise ay odayadu u fadhiisteen. Maadaama ay dowladdii burburtay, dhulkii oo dhan burburay, dowladi jirin, fawda jirto, wax lagu kala soo jirin, ayaa kolkaa yidhaahdeen maxaynu ku kala baxnaa oo loo fadhiistay xeerka. Cali Muusecie buuggiisa La Verdict de l'Arbre ee uu kaga waramayay xeerkii uu ku qaatay doktoraagiisa
baadhis badan kadib wuxuu qorayaa in xeerka loo fadhiistay qiyaastii qarnigii 16-aad dabayaaqadiisii ilaa qarnigii 17-aad bilowgiisii. Waa markuu baadhis badan sameeyey ayuu sidaa helay, waana xilliga cali kala geeyey raggiisa ay jabiyeen gaalaha ayay ku beegantahay. Taana waa sheeko dheer iyaduna de gooniya buuggan ay ku qoran tahay. Qofkii dee buuggaa hela insha allah waynu soo daawici doonaa qaybta labaade, waad ka heli doontaan haddii ilaahay gaa. Waa xilliga la fadhiistay ay ku beegan yahay xeerku. Xilliga dowladaha islaamka ee dagaalku geeska afrika uu ka socday, qabaailka soomaalidu buugga futuuxa xabasha wuxuu qorayaa inuu maxay ahayd soomaalidu sheegayaa, qabaailkeedana qaar buu sheegsheegayaa. Qabaailka uu sheegsheegayo marna laguma arkin ciise isaaq gada buursi kuma jira, laakiin geri iyo mareexaan iyo bartire iyo masare iyo xarle yaa ku jira. Laakiin xarlada qowmiyad gooni ayuu ka dhigayaa isagu marka oo aan ahayn. Kolka waxa weeyaan dee xagee ka yimaadeen raggii taariikhdu iyagu waxay leeyihiin soomaalida markii dhowr goorba markii la jabiyo muxuu ahaada dowladda soomaalida waxaa dhaqnaa inta bariga ku nool khaas ahaan gobollada sanaag waa gurmadkii dhulka yimiday ee kolkaa gaalaha riixayay weeyaan bay qaar yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdaan intaasna waxay ka tafiirmeentay un intii burburtay unbay kasoo dhexbaxdaan la yidhaha. Calaa kulli xaal dadkaa unbay kasoo dhexbaxeen, meel kalena kama yiman. Malaha baadhis dambena way u baahan tahay kolka abtirsiinta iyo waxaa la sheegay in dib loo raadraaco taariikh dambe. Waa waxay noo wada yaalla inaynu baadhno oo caruurteena aynu yacni iyagu qudhoodu kolkay waxaan ay arkaananba ay akhriyaan baadhista dambena iyagaa geli doona ama idinku waad geli doontiin oo idin furataa. Calaa kulli xaal xilligaabaa xeerka loo fadhiistay. Odaydu waxay yidhahdeen muddo 50 sano ah ayaa kolba meel la fadhiisanayay oo uu xeerku socday oo uu dhammaystirmay. Awal waxaynu maqli jirnay in sita la fadhiisto lagu dhameeyey. May waxay yidhaahdeen muddo 50 sano ah yaa inba meel kolba in la fadhiisanayay, kolba meel sidaas. Markii u horeysay meelasha la yidhaha daabiyadda madow oo takhashi u dhow oo magaceedana awdal la odhan jiray, markeedii hore magaca awdalbahanku ka yimiday ah, halkaabay odaydu u horreeyay fadhiisteen. 2 sano dhowr sanay fadhiyeen xeerka, halkaabay ku bilaabay. Markii labaadna waxay fadhiisteen ceelgaal oo aad wada garanaysay dooxa salal u maro, dooxa salal meel ka mid ah oo ceelgaal ayay fadhiisteen. Dhowr sano iyadan xaggaa fadhiyeen ay wax wadeen. Markii saddexaadna waxaa la fadhiistay kartataan xeerka la yidhaha, ceelka la yidhaha, wuxuu u dhexeeyaabay odaydu yidhaahdaan ciddii taqaanay aragtay baa garanaysay Cabdulqaadir iyo jeri meel u dhexaysa weeyaan, Khadar iyo Ilyaasna waa la yidhaha baa la yidhi. Markii saddexaadna halkaa waa la fadhiistay. Markii afaraad meel carri weyne la yidhaahdo xuduudda undhakaa yar ka xigto ayaa iyadana la fadhiistay. Xeerka inta badan halka lagu dhigay waa halkaa carri weyne bay yidhahdeen. Ugu dambeyntiina waxay odaydu fadhiisteen oo meesha lagu dhammaystiray ee xaruntiina laga dhigay waa City oo aad wada garanaysay. Halkaaba noqotay haddeed xaruntii maxay ahayd xeerka ee laga maamulay sanadkiina mar lagu shiray. Waa dulmar un waxaan ka sheekeynanay ilin kullu ma wada sheegi karno si aanu la socono. Markay halkaa fadhiisteen haddeed xaruntii bay noqotay, ugaaska xaruntiisiina halkaabay noqotay, gandihiina xaruntiisii halkaabay noqotay. Tayib, waxaa la yidhi dhulka si ay u maamulaan oo maamulku ugu dhow yarad, yacni wuxuu inay dowlad dhisan tahay oo maxay ahayd yacni ay waxba ka maqnayn dowladnimadii xilliga, waxaa ku tusaya 44-ka ganduhu wuxuu u dhigmaa waa golihii sare dastuuriga ahaa ee wadanka oo kale. Kaalinta dastuuriga ku jiro conseil constitutionnel halkuu kaga jiro dowladaha ayay maxayadii iyo ugu jiraa ganduhu. Boqolkuna waa halkii madaxweynaha wuxuu ku jiro. Boqolkuna waa kolka loo baahdo waa baarlamaankii guud isaguna wuxuu ugu jiro. Guddina way jirtaa, guddiduna waa ta garta qaada ee gobollada u qaada. Oo meel kasta kolkay wax ka dhacaan ganda ma qaada, ganda arrimaha waaweyn dhabarka u fadhiistaaye guddi baa loo saaraa kolkay arrin dhacdo. Hase yeeshee markay arrin weyn oo dhabara noqoto ayaa 44-ka gadah ay u fadhiistaan oo loo yeedhay.
dalkiina waxay u qaybiyeen 12 galin waa 12 gobol bay ka dhigeen waddan aan gobol lahayn oo maamul lahayn ma jiro soo ma marka iyaguna 12 galin bay ka dhigeen waa dhuu yar waa deyn waa bayic joog waa garas joog waa galool joog waa jidigale waa bini joog waa casa joog waa cadaad joog waa urax joog waa ilkacas waa rijinadii weyn iyo ka kala dhigaa saasay u maamulayaan gobol kastaba de waa inuu nin xukumo madax ka noqdo soo ma ninkaa madaxdiihii ha brevega waxaa la odhan jiray ulhaye soomaaliga ulhaye bay u bixiyeen ulhayahaba warkoo dhan ururinayay wixii dhaco dhan arrintii dhacdana isaga guddi u saarayay sanadkiina mar ayuu ulhayuhu wuxuu tagayay xeradii city halkaasuu warkoo dhan geynayay 12 isku yimanayay waa la isku waramay galinka ay waxba ka dhicin iyo wax lagu dilin wax lagu boobin gabadh lagu kufsan waxba lagu xumayn ayaa la odhan jiray galinkii hebel baa ushii nabadda qaatay waa dhiirigelin ba waay kolaa gobol kastaba wuxuu eeganaya inuu sharaftaa qaato gobollo saabay maamulka taana u sameeyeen 12 duxood iyo 12 geed oo lagu shirana dee way lahaayeenoo guddiyada ku shiraanoo meel kale may fadhiisan jirin ya waayo meelan biyo lahayn lama reer lama furo iyay odhan jireenoo halkaaba yaa lagu shiri jiray meel biyole unbaa shir unbaa loo fadhiistaa amba guddigu fadhiisataa amba laga maamulaa wax ta kale waad isweydiinaysaa oo waxaad leedahay 44 gandaha bal hadda wuxuu inuu baarlamaan ahaa ay soormeen ay doorteen wax walba ugaaskan waa u dambeyna waan dambaysiinaynaa balse isagana u doorteen 44 gandaha waan maqalnaa goorkaasi soo ma gandaha ugaasna uu jira marka ugaaskaa la sameeyaa gandahu kalena uu jiraa waa 44 ciise waxay u qaybiyeen horta ciise waa 6 bay yidhaahdeen marka hore marka dambe waxay u qaybiyeen waa 12 lixda ayuu ganduhu u qaybsan yahay waxay yidhaahdeen ceeleeya waa curadkii sideed kursi buu leeyahay wardiqna wuxuu leeyahay 8 kursi waa reer boqor 4 kale soo hadhay min 7 ay leeyihiin kursi 44 kursi waa saabay ku qaybsadeen ilaa maanta waa sidii ninna dood kama keeno saabayna isku ogoli xeerti si ku yaalla ceelaya muxuu ku helay waa su-aal meesha waad isweydiinaysaa ma ceelaya muxuu ku dheeraaday midka umay dheeraana waa curadkii bay yidhahdeen oo saasuu ku helay wardiiqna muxuu ku helay waa boqorkii aan goorkasi ka qaadanayno sidaasaan ku siinay yidhahdeen isna saasuu ku dheeriya mid oo ku helay heshiis baa lagu yahay waa la isku ogolyahay maxay kuwa noo dheeraadeen maxay nooga bateen midna ma jirto wixii heshiis lagu sidii unbaa socotaa gandihii u dambeeyay markuu ugaaska soo qabanayay saasun bay ahaayeen yani kolkaa waxaad odhanaysaa inay dowlad dhan oo dhisan inay ahayd laakiin dowladdu waxay ahayd dowlad aan askar lahayn ha askari soo qabto dadka xirxira bee ma lahayn dee say u maareeyeen waa isweydiinaysaa oo dowlad say askar la-aan say u socdaan de kolka lays ogol yahay wax walba way suuroobaante matalan aniga iyo duula oo arrin isku qabanayna oo labada iyadaa la kala saaraan odhanayna kolkuu iga gar helo anu haddaan diido dee aniga ila hadlayaba tolkii baa joogo ka bax arrinka waan qaadanay unbaa laleeyahay yacni may ma qaadanaysiin ma odhan karo tolkii baa qaatay sidii bay ku dhammaanaysaa hadday boqol tahaye hadday buulo tahaye haddii kaleba iyagii baa fadhiya oo qaadanaya kolka askari khasbana ma jiro cid maxay ahayd ee xidhiisana ma jirto kolka saa lagu heshiiyo wuxuu waxa qaadanaysa un reerkiisi hadday diidan yihiin boqolkaa inay iska weeciyaan ay doonayaan dee way ka baanayaan geed kalan kale tolka ay umbay leeyihin geed kalan baa laysla tagay ilaa geedkaas ilaa ta u dambaysa dee laysla tagaya dhammaanayso waan soo dhaafay xeerka markii horeba way wada sheegay waxay yidhaahdeen baahida xeerka waxyaabaha ka mida maahmahaha xeerka ku salaysan oo dhan ayay iyagu isxasuusinayaan xeer waa xakame xakamo waa kii dee
xadhigii wax qabanay. xeerka ciise waa geed jeerina ayay yidhaahdeen. geedka jeerina waa geed sidaa u ballaarno, sidaa u baxo, lagamana hoos baxo, lagamana boodi karo. xeerkuna waa saawa. xeer waa dallad iyo dayrkaaga yidhah. waa dayr. kolla waa dallad, kolla waa dayr. dallada waa cidceed u kaa celin, roob u kaa celin. waa dayr oo daarkii kusoo geliya u kaa moosaya. xeer waa waxa weeyaan waa askar aan casho kaa doonin bay yidhahdeen. saa ku daafacaya. uma baahna waa askari mushaaraadkiisa. mahmaha badan oo caynkaas ayaa kusoo arooray xeerka. markaan leehay soomaalida kalena xeerka way lahaydoo iyadu unbaa ka tagtee hase yeeshee wax sidaa u dhisano yacni maaragtay qodob qodob u yaalla ayuun bayna lahaan jiray. tusaale ahaan kolka qof la dilo boqolka, boqolkaan baa la bixiyaa. garta marka la qaaday fadhiistaan ed aragtiyad u fiirsatid sa garta loo qaado un baa loo qaadaa. curadkuna wuu duceeyaa. marka la dhaarinayana dhaarta sida odayada ciisuhu dhaariyaan unbaa loo dhaariya, laakiin way ka tageenoo ma yaqaaniin. nin keliya ayaan ka maqlay, ninka la yidhaahda hadraawiye abwaan kaa soo maqlay. waad garanaysiin soo maqlay. haddaan dhaar cariyo caagan iyo dhaar cas kugu dhaarsho yaa gabay ku jirtay. kolkaas yuu macneeyey. wuxuu yidhi marka qofku marag loo haystee la dhaarinayo inta meel sidaa loogu goobaaba inta la taaga loodhanayo labada fiid cawd buu yidhi yaa la dhaariyaa. waa subaxa cadceed soo baxayso iyo fiidkii kolka cadceed u dhacayso. fiidka labadaa fuud caawi odayada kama maqlin, laakiin waxaan ka maqalnay in xere inta saa loogu oda la yidhaha waa qabrigaagi iyo gal cidi kula gali mayse sheeg wixii ilaahay kugu ogi. markaasuu qofku cabsoodaa, markaasuu dee runta iska sheegaa. yacnii waxyaabahaabaa ku tusaya inay isku mid yihiin. yani ninka abwaankana saabuu sheegay, odayda ciisaana saabay sheegeen. kolkaa soomaalidu iyadun baa ka tagtay xeerka. xeerkan way iska wada lahayd oo uu jiray. waxaa ka dhinnaa ayna lahayn qodobada sheegaya qofka marka gacan laga gooyey, markay wax ku dhacaan sida loo miisay eed yacni hadhow la reebaya sida loo miisay, hadday gacangoodii hadday lugoodii haddii laga ridiya haddii ilka laga daadiyaba taa un bayna lahayn oo shareecadda islaamka yaan isla tageyna bayn wadaad wixii xukumo unbay iskula tagaanoo wadaadku wixii xukumo unbuu ku kala saaraa. laakiin kani qodobadii baa iska yaallo. qofkii haddii gacantaas maanta laga gooyo uu iska taallaa way qoranta waa 15 halaad ba xaggaa iska yaala. 15 halaad goorkasi walba xilliga la joogo unbaa dee lagu qiimeeyaa. 15 iskamay odhan gacantu waa 3 xubnood. qaybtaa hore waa 5 halaad, intaa ku xigta waa 5 halaad, intaagana waa 5. hadday intaa goodo waa 5, intaa hadday ku goodana waa 10, intaa hadday ku goodana waa 15 halaad ayaa la bixinaya. bidixda iyay ka badiyeen oo hal bay dheeraysiiyeen. maxaa loo dheeraysiiyey bay yidhaahdeen midigtu waran wax dila unbay qaataa oo iyadu kolkay wax disho unbaad magteeda lagu weydiiyen amba mawlacadeeda lagu weydiin bidix waxama disheen. laakiin naftaadii bay daafac u tahay gaashaanka waranka lagu soo riday wadhafka soo socday iyo gastiraay naftaadii daafacda maadaama ay naftii daafacayso hal bay dheerta sidaas iyaduna 15 kuta. kolkay garta qaadayaan ee la fadhiyo nin baa la yidhahdaa qor. ma qortay? haa waan qoray buu yidhaha. buug iyo qalin u hayu qorayana meel haysta yacnii. haa waxyaabaha aada cajiib ka ya waad fakaraysaa. markaad fakartay waxaad leedahay in wax la qori jiray oo halkaas soo baxaysa, in dadkaas waxay qori jireen yaa kuu soo baxaysa. taariikhda marka la baadhana waad ku ogaan doontiin in wax la qori iyeenka si maxay ahayd ay loo iloobiyin. qoraalka lama iloobaya. maanta buugga waxaan ku qortay aan ku qoro ama warqadda waxaad ku qorteed meel dhigto ama jariidada maqaalaad ku qortood kusoo saarto maanta uu hadhaya oo hadhaabu noqonaya. laakiin wixii aan la qorini uu lumayaa. soomaalida waxa keliya aan ka lumin shayga la yidhaha suugaanta.
suugaanta iyo maahmaahow ma lumaan. La'da xarafka laankiiyo ba'daan loo yar ku ahaaye nin awowgii loox ugu dhigo liil gashaanahaye lagjar faranjiniman baa akhriya laawis iyo beene oo weliba laasime intay libisu moodaane ase waxaan u laaqimahay waa 150 sano ka hor wuxuu ninkaas u gabayaa tiri sidii un baa loo akhriya maahmaahdana sidii un baa loo yidhaahda xeerkii way dhammeeyeen si aan u iloobin ciise waa war ciise nina nin caarama dheera buu yidhi lama iloobayad waa ta ilaa maanta ayna soo gaadhay sooma ha qortuna taasna way noqon kartaa laakiin qortii qalinkana way noqon kartaa ciise waa war ciise waa nina nin caarama dheera waa xuquuqdii iyo sinaantii waan dheera ma jiro waan badanahay waan yar kan baa iga yariy anaa kan matile ii wad hawshay ma jirto wuu siman yahay dadku tusaale gandaha 8 ceelayaha ku jira 8 dad ceelaya leeyahaan soma ay siiyeen odayadu 8 muuse iyo mamaasa 2 ka dhig soma muuse 4 buu leeyahay mamaasana 4 buu leeyahay mamaasa halka ay dhig muuse waayo sacad muuse yoonis muuse bidda muuse iyo mahura muuse yoonis muuse iyo sacad muuse bidda iyo mahura aad way ka badan yihiin oo ilaahay baa bidiyay soma laakiin gandihii 4 iyo 4 ahaa ee ciise maanta ugaaska soo qabanaya oday bidda iyo oday mahura ayaa ku jira haddii labadan midi joogin ma socdeen shirkaas yoonis muuse iyo sacad muuse war annaga badan oo waa walaalkay wad hawsha annaga wadayne aan ma jirto arbaahu ka joogaa ii doon weeyaan haddii la waayo wayba dhacdayba oday bidaa ayaa gaadhi laan kuriisara loo diray garba aanana meesha layda yaa loogu tegay oday waxay qabaan u joogay oday xeer yaqaana oo bidaa iyo halkaa laga soo kaxay sinaanta lagu sheegay ciise waa wala ciise nina nin caarama dheera leeya waataa ha waxay yidhaahdeen ciise marti maahe ciise marti maahe magan male dad baa si kale u fahmo waxay ma inuu maganba bixin dadka laayo yaa u qaateen laakiin ma ha marti uu leeyahay uu ismarti geliyaa oo hadduu ninkaas soo martiyo oon caawo qadiyo baritoola odayada uu ii sheego waa laysoo dhaadhicin waa 12 halaad ciise o dhan baad qaybsay ka dhigantay 12 halaad ceen 12 aqal weeyaan waxa kastoo la taktiirayo ciise kugu helo waa 12 halaad 12 aqal baad xaal siinaysaa ka dhigantay magan male yoonis muuse iyo bidde iyo sacad muuse haddii ilaahay badiyey bidde iyo mahora magan uma noqonayaan way garab joogaan way garab taagan yihiin la mid bay yihiin waa saa waxa loo jeeda uma magan maaha ninan reerareer magan maaha war 12 qalbi is garab taagan yihin waxaa kaloo jirta cishee dhowana nin baa igu yidhi meesha inaan ku weydiiyaan doonayo waan aamusay buu yidhi waxaan ku yidhi maxaad ii weydiin weyday ciise wuxuu idhaha baa yidhi gaalkaba cabalkiisa cadday waa ciise ya waxa yani dad badan waxay u haystaan in ciise waxba kala garanayno ay gaalkana leeyahy waa ciise carab waa ciise soomaalida kale waa ciise maaha tabeen dalkan ingiriiska yaad maanta joognaan ku noola dembi haddaan galo xeerka halka ayaa lunbaa laygu qaada sooma gaalku kaan buu lamid xeerka unbaa qabanaya ujeedadu waa intaan waxay ulahay nin kastoo halkaa dhex joogayba xeerka ciise unbaa lagu qaaday carab ahaado muxuu ahaa gaal ahaado muxuu kolka gaalkaba camal iska daa soomaaliya gaalkaba camalkiisa cadday waa ciise hadday xeer ha xeerkan baa lagu dhaa soomaalida iskaba dhaafiy wayba madood hooyo lamid bay tagu kuleeyay taamaan umaan kurokaa si loo iloobin bay xeerkii qodobada oo dhan iyo u sameeyeenoo ciise 100 ama buulo mahe biili male iyo haddana yuu yidhi 100 ama buulo mahe biili male biilidu waa caanada bahasha la yidhaha ninkii ree hebel baa laga dilay ana hebel baa usoo dili oon soo dili mayi taa xeerka laguma diray 100 ama buulo baa la kala qaadanaya way dhacday ninkii hebel u dhintay
walaalkay hadduu ahaa ma dib baanu heli waa maya wadkii ilaahay baa qaaday gacantaa gardarra dishay laakiin boqolkiisii unbaa la bixin haddii la dhaawaco ama ilkaha laga daadiyo ya ilkihii magtooda unbaa la bixin kolkaa maleh isaguna muxuu ahaa biili maleh ha wakaas muxuu kale uu yidhi waxay kale yidhahdeen ciise ceel iyo caws ma kala lah ciise ceel iyo caws ma kala lah waa qodobkii dhigaya inuu dhulka wada leeyahay dhulka maxaa ku yaalla ceel iyo ceys dhulku waa bad iyo berri badda inagu ma mari jirin waa berri berriguna waa buur iyo bannaan bannaan maxaa ku yaalla ceel iyo caws ceel iyo caws ciise male ma kala le bay yidhaha wuu kala yeelan karaa ceelko uu ku horeyn karaa ninkii qotay amba hore u helay ama ku daalee qotay yaa horta cabdi laakiin cidna uma diidi karo ma odhan karo anaa leh degmadaa ree hebel baa leh halkaa ree hebel baa leh oo cid kale igu iman mayso mayi male ma jirto aan wada degno na way yidhaahdeen aan wada daafacno aan wada degno qodobkaana uu jiraa aan wada daafacno waa haldiina lagu soo duuladay aan cadowga iska dhowno aan wada degno dhulka dee aan wada lahaano nabad ku wada lahaano aan wada degno markuu qof dhinto imika waxaa la ree hebel u doonaya dadka qaar ka yidhah aan wada degno inta joogto unbaa markaa qayliyaysay hebel hebel inoo doona waa yacni aaskuna way naga dhexeeya dadku unbaa wada aasay hadallada ereyada ama mahmahaha aan la iloobi karin ayay maxay ahayd ayay qodobadii oo dhanna ka dhigeen in badanna waa lahayaa dee halkanna in qaar unbaan ku soo qoray laakiin ma wada sheegin wixii dee hadhow su-aalah unbaad xaggiina ka keeni doontiin haddii alla yidhaah bal hadda qodobkii kabtii ku saabnaytanayd muxuu ahaa kab ugaas yaan xoogaa aan yar galaynaa iyadana sida aad maqasheen dadko dhan wada ogyihiin waa ugaaskii 19aad ugaaska iminka jooga soo ma allahu naxariistay ugaas xasan markii uu dhintay 16 sannadood ayaa laga joogay markii la dooranayay ugaaska kale waqtigii ilaahay qadaray bay noqotay sababo badan baa dhibta lahaa waayo waayadii hore intaa in leeg ma gaadi jiray waayo waayadaa hore xuduudahan maaragtay isticmaalku dhulka uu ku kala qoqobay ma jirin dowladahan wada kala shakisanna may jirin dadkuna miyiba u wada badnaa oo de imikana magaal iyo miyiba lama kala badna xoolaha iyo kharashka ku baxa jiray iyo waxaana miyigaa bixin jiray inta badan maantana magaalo dhaqaalihii usoo wareegay duruufo badan caynka colaado badan oo dhulkii ka dhacay dowladii isbabedelayay oo nucnuuca ayaa gobolkii yimiday khaas ahaan ethoobiya oo xilligii kacaankii 16 sannadood meesha ay joogtay dowladdii kale meesha ka dhalatay dowladdii burburtay ee soomaaliya abaaro dhacay waxaasoo dhan baa dhibaato saameeyey ku noqday ciise oo ugaaska horey loogu dooran kari waayo wax kale ma ahayn haddana waqtigii ilaahay qadaray unbay timiday baahidii niman dhallinyaraa unbaa markaana bilaabo u yidhi haddeeddeed ugaaska waa loo baahan yahay ha la qabto saad maqasheen meesha la yidhaahdo waxaa la fadhiistay waaruf boqolkii iyo gandihii 144 kuba halkaabay ku dhannaayeen 7 bilood yaa la fadhiyey si xeer ku dhigayna ugu yaraan 4 bilood iyo 10 maalmood yaa la fadhin karaa sababta ay uga dhigteen 4 bilood iyo 10 waa iyadoo wax u baahan baadhis ku dheedo 4 bilood iyo 10 maalmood laakiin 7 bilood in ka badan yaa la fadhiyey intaana kharash baa ku socday intaana dee baahid baa jirto miyi baa xoolo laga keenayo magaalaa xoolo laga keenayo yacnii malayn maysa xoolihii ku baxay maalintii halkaa la fadhiistay la bilaabay 24 oday baa fadhiistay u horreeyey ilaa silac laga keenaya lacagtii baxday markaad qiyaaso 500 oo $1,000 ayay noqonaysa
شن بقول أو كنا دولار كما يرين مركي الحساب جبوتي ذر الربا يبادية يمية أم بانا بحي مالك اللقم بحي روتين يعني قيمة قالية يساك جوه يفرق عاسم هو هاسك طيب حالك بالله فريستي سيد عادو دوهين والد دعيستي بلو قبا أفر تضوضا بلو دي فريين انت هنا سورد ما نوردان عشاك سوي دعيسان يوز الدعي وده عادي بدنكم ويديس قيل بدنكم ويديس ويل ولا على بدنكم ويديس مد احي انكار بك فيوبك ويديس إله وعضو حبا قرمي إله ونوقر حبا دورمي إله ونوضور دعا ذا سيء وذين وذين أيام مركي قدام بيسيد دي إلهي وحوكياني من أغاسكا لصوقفت دعا ذا مركي قدام سبحين ويدعيسان حبينكين ويدعيساني دعا ذي كدب أياد دي وحلي سويد دي أغاس حسن اللهم نحرسي وحوكا ورمي إساقا يرور كالي أيا ترتن ككجري أولا كيانا أولا إلا هذا عيسو مدك قاد عيسو مد كلب حبالا وقاس حسن بيدي مركي كلب حيانا وقاس حسن بيدي تضبانا هين بيدي مركي مركا نيمكا رحي حيب أفر بي بلو قيمة سوقفتين مركي دبانا صدح صدح دي أيه وقاس بصفة كسوقف كل كا وقاس كو شروع ضبدا أيه ليه أولا وهلا أولا وقاتا aan uga saasan baa la weydiyo waxa lagu yiri bariga lagu soo qabanayay daruuri ma ku dultimid sheekha aan gaar jirta somal daruur baa dultimido karam u leeyo sidaas marka wuxuu yiri may aan wax daruuri imadul imane ugaaskii hore ee u horeeyay waa ma la oran jir ayaa daruuri dultimiday buu yiri oo sidaas yaa iyo yaa daruurta la sheegay ku kale kuma maqal buu yiri waaye ugaaska u horeeyay aan wax ka taabtay markii la dooranayay waa markii xeerka la dhameeyay ee xeerkii la dhigay weeyaan baahida ugaaska waxay timid berigaas waa dhowr boqol oo sano ka hor dadku uu ka yaraa intan odayada talinaya dee maaragtay garaad kale xeer way ka yaraayeen sagaal iyo sagaashan oday boqol oday halka ka fadhiisan lahayeen iyo waxay isku heleen sagaal iyo sagaashan oday mid baa dhinnaaday way sugeen waxay war maxaan ka sugeynaa ninkan hebelay nala degaba soo qof islaano soomaaliya maaha ku soo dar oday dadkan soomaalidu ay yaraysatee waa qaansaley la yidhaha amba waa midgaan la yidhaha yay ku soo dareen odayas maad maqashee warka ya boqolkii saaba ku bilsamo saabay ugu soo darsadeen qaar baa buuggaas aan ku qoro qaar baa yidhi maxaad ugu dartay waxaas ma jiraan asaan ku yidhi way jiraanoo odaydii baa sheegay oday keliyana maaha oday aara la yidhaa reex xasan ayaa markii horeysa ka qoray kuwii kalena way sheegeen marka inuu dadku siman yahay isku mid yahay waagaas yuu ciise u gartay oo yacni in dadku uu tashan karo uu ka qayb gali karo talada waagaa bay karteen ha ugaadhmaal waxaa la yidhi isagoo yar ayuu maxay ahaydey la waayey oo reer muxuu ahaa halkaa gubanka u qululaya ayuu ka hadhay deedna ugaadh yuu la noolaa oo siday odaydu werinayaan ugaadhi si uu la noolaa iyo beri dambe inaan ari la joogtaa ay aragta markaasay tidhi ay odaydu sheegtay tidhi inaan yar oo ugaadh la nool yaan arkay markaas arar la diray waa la arkay deedna ragaba loo diroo la yidhi qofka ay ruuxu yahay baa soo qabta cala kulli xaal waa la soo qabtay wayna ku daaleen markay qabanayeen baa leh reerkii baa la keenay waa la eegay waa la gartay inuu yahay inankii yaraa ee berigii lumay deedna reerkii baa iskala joogay sse reerkii u joogay ayaa markaana waxaa loo fadhiyaa waa arrinta ugaaska geedka la fadhiyo say odaydu sheegeen waa geedka habaqa la yidhaha ee hadha gaal agteeda ku yaala dixda habaq uu ku yaalaa waa hadha gaal agteeda un kama dheera ilaa imika u jira geedka waa geed gobo weyn waa geed taarikhdii iyo meel kaga jiraa
odayadii oo geed kastaa oo hoos fadhiya ayay daruuri dul timiday baa la yidhi. Markaasay yidhaahdeen war waxbaa jira, war waa laynagu jiraa. Korkaasay yidhaahdeen keennii wax ku jiraan waana keennaaye midmidu kaca reerreer u kaca bay yidhahdeen. Horta reer reerreer baa loo kaca halkaa uu reer mal halkaa reebelow reebelow geedkii oo madhan baa soo hadhay daruurtii baa dul joogtaa weli way soo noqdeen way eegeen waxa ku yaroo daruurta war ku yar baa saaran daruurta waryaa war waa ki yara hebe war soo deg soo dhaada halkaa mar halkaasuu maro rayadii baa raacday baa markaasay yidhaahdeen sidaas ayaa lagu bakray kii u horreeyey ay rayadu raacday oo gaadhmaal buu ahaa markaasaa la yidhi waa kan waa isagi sidaasaa lagu qabtay oo ninkii lagu bakray oo uu ku noqday ugaas. Laakiin ugaaskan imika ugu dambeeyey inuu joognay wax raya oo raacday ma jirin, laakiin calaamadihii kale badnaa iyo odayadu ku arkeen saasayna ku ogolaadeen ugaasku. Haa, nin aan iin lahayn waxay ka eegayeen markaan sidaa u eegay iinta qofka iin lahayn inuu lug leeyahay, inuu gacan leeyahay, inuu iin leeyahay, xataa inuu dakhar leeyahay, xataa hadduu dakhar leeyahay lama qaateen. Habeenkii kolkay waaruf ka yimaadeen odayadii ay soo direen guddida ahaa ay yidhaahdeen soo eega raggii milaagteeda iyo mid ku soo mareen way soo dhaafeen. Habeennimadii magaalada markay yimaadeen, galabtii markay yimaadeen magaalada, ay caawa ahaan xaafadii Maxamed Ibraahim ay tegayeen yaan raacnay. Oday Sacad Muusa aqalkiis ayay fadhiyeen odayadu toddoba iyay dareen intii kale halkaa bay ku hadhay dhowr iyo toban bay ahay. Waan raacnay markaan aqalkii intaa u jirno aan sii socono bal amarka ilaahay ilaahay qadarki yuu roob da-ay. Hadda eega hadda roob yar oo tiixaya iyaa da-ay. Aqalkii baan galnay, asalaamu calaykum. Waalaykum assalaam. Markaa Maxamed Ibraahim ma joogo laakiin caruurtiisii oo dhan way joogtaa. Aqalku waa laba maqsin, midi xaggan buu yahay, midna xagga daarad baa u dhexaysa. Kii xaggaa kasoo jeeday barando yaroo u lahaa ayaa gogolna loo dhexay, gogoshii baan fadhiisanay, odayadiina sidaa bay u fadhiisteen. Deedna anu habeenka odayada umaan eegay, roobkii intaa uu shuuxaya. Oday adeer u ah aabihii oo ugu toosan Mustafa ayaa aqalkii yaraa kasoo baxay. Halkaa intuusa soo taagay iyo odayada saa u fadhiya, yuu ku yidhi maxaad doonaysa ciiso, maxaad doonaysa ciiso buu yidhi. Hanjabad yaabkii baa naga dhamma wuxuu la hanjabay oday ilaa waa waxa xeerkan isaga jiray isla yaqaanaan odayada. Xaaji Muuse oday la yidhaahdo oo kolkaa odayadan markaa madax u ahaa Sacad Muuse ayaa yidhi boqorkii baan doonaynaa, boqorkii. Hanjabad uusan ugu jawaab. Deedna intuu socday yuu aqalkii galay, Mustafa uu gacanta hayo yuu soo kaxiyay halkaa buu soo joojiyay, odaygiina xaggaasu iska joogsaday. Markaasaan sidaa way u eegaan odaydii meesha jooga oo dhani wax kale ma eegayaan, hoos iyo sare bay u eegayaan. Ninkiiba shaadh iyo surwaal buu seystaa, way eegayaan, way eegeen shan midhid, toban midhid. Markay dhammaysteen yuu Xaaji Muuse hadlay, wuxuu yidhi ciisow, ninkaa wax iyana ma ku arkaysiin. Mayy bay yidhaahdeen. Markaasay bas way dhanta, way dhantahay baa layidhi iska soco. U socday maqsinkii baa lagu ceshay, roobkii intaa u shuuxayaa. Waan soo dareernay baabuuradii noo yaallay baan raacnay, waxaan ku noqonnay halkii odayadu ay joogeen baan u raacnay. Waa la galay aqalkii, way fadhiisteen. Warrama bay yidhaahdeen. Deedna Xaaji Muuse warramay, wixii uu arkay oo dhan buu sheegay. Awad xafiisani wuxuu yidhi laakiin inuu iin lahayn kii la doonayay inuu yahay ayuu dulmar u sheegay. Kuway kalena way warrameenoo intii Xaaji uu yidhi iyay daba mareen. Roobkiina weli uu daaya, been sheegi maayoba wixii aan u joogay waxaan sheegay. Roobkiina weli uu shuuqaya. Markaasuu Xaaji Muuse hadalkii waxa uu ku daruu yidhi roobkiina waa kaa da-ay.
nin odaydii meesha fadhiya ayaa su-aal soo celiyay, wuxuu yidhi kii saddexaad maxaan usoo eegi weyne. Markaasuu mid kale u jawaabo wuxuu yidhi kol haddaynu kan isku raacnay waxaan u lugweynaa kii kale maba jirtaba. Sidii bay isku raaceen, waxay yidhahdeen hadalkaas yuunay naga bixin. Habeenkii dambena reerkoodii baa loo sheegay, habeenkii ku xigay maalintii gugumcad la geeyey unbaad aragteen soomaaliya in ugaaska halkii lagu boqriyay. Maalintaa gugumcad la keenay habeenkii ka horreeyey iyo isla aqalkii inta la tagaa wixii halkaasi loo sameeyey cimaamada loo saaro kale ayo aqalka lagu dhex saaray. Odayda waa weydiin waxay yidhahdeen waa iska xeer saa weeyaan. Xilliga ugaaska la qabanayo bishu waxay ahayd bil Ramadaan, laakiin waxaa xeera inay bishu noqoto 15 amba 14 waa habeenkii bishii Ramadaan 14-keedii iyo ugaaska la qabtay. Subxiina gugumcad waa talageeyey halkaa ay ku duceynayaan odayda. Halkaa markii la keenay ee lagu duceeyey ummaddii oo dhan kusoo ziyaaratay 7 cisho ayuu fadhiyey. Waa shuruud inuu 7 cisho fadhiyay halka gugumcad geel cabsi kolkuu fadhiyay 7 cisho uu 7 baxay bay yidhahdeen sidii carooskoo ya. Maalin maqriba alaabtii oo dhan lasoo qaatay waa lasoo wada guuray siday u dhannayd. Mille ayaa la yimiday, markaasaa la yidhi reer xasanow waa kan ii qabo ugaaska ii hay, intaan kuu soo noqonayo ii hay, waraabe igeeg, cadow igeeg, tin iyo timihiisaa laga goynayay ilaali. Ya deenna sidaa ugaasku mille ku fadhiyey 6 bilood miyaheed qiyaastii ayuu fadhiyey halka. Bilihii uu fadhiyey halka odayaa la jooga xeeryaqaanaho kuwaasaa wax badan u sheegsheegay. Cisho kasta waa inaa yar xafidi karayaa, waa lagu shubay shuruudihii baa inuu dhowriyo 10 jir, haa dhowriyo 10 jir inuu noqdo. Intaa waa lagu shubayay, odayaa wax u sheegaya, cisuus uu kale u sheegayaan, waxbay u sheegayaan, aan ducaa la baray, wax xogsaa la baray. Iskool buu ku jiray 6 bilood iskama fadhino. Ciddii dadkii oo dhanna meel kastay ka imanayeen way soo ziyaarinayeen, ay soo salaami jireen. Intaa 6 bilood ay socotay hawlihii la qabtay ee ugu muhiimsanaa waxay ahayd qodobka la yidhaahdo caano iyo cadiin. Caano iyo cadiin ugaaska waxaa la siiyaa caano iyo hilib maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa la yidhi waxaa loo baxayaa caana iyo cadiin. Waan raacnay ugaaski iyo odayadii, ciisihii 12 aqal oo u dhan ayaa meesha la socota, iyagoo dhan maahine si kale ma baxaan. Waan soconnay millaan tagnay, millaa laga soo kaxeeyey reer meel nirgaalo la yidhaahdo Banac yaallayaan tagnay. Dhulku dhul abaaru ahaa xilligaa oo kulayla, habeennimadii fiidkii baan ku hoyanay reerkii xoolay noo qaleen, ugaaska u ciyaareen. Aqal Soomaali qurux badan baa la dhisay, aqalkiiba ugaasku dabayshii iyo wixii ka galay. Deedna odayadii ka mid a reerka ay waaweynaayeen ayaa soo socday ishihii dabay korkii cishaacigii la tukaday, gorof caanaa soo qaaday, gudihii buu soo galay. Waan soo raacnay, ugaaskiibu lasoo hor fadhiistay. Weliba kolka maarata qofku salaada tukanayo taxiyaadka ku jira siduu u fadhiisto iyo u fadhiisto odaygaas, gorof caana ayuu sida. Ugaaskiibu la hor yimid, wuxuu yidhi boqoro caanaha waxaan ka soo lisnay laxdii dharo oo ka soo jeeda xoolihii aabbaheen Sheekh Ciise aan ka dhaxalnay. 18-kii ugaasba waan u lisnay, adigana waan kuu soo lisnay naga guddo. Deedna ugaaska uu qaado 3 goor buu ka baday. Waa markii iigu horreysay maqlo xoolaha tafiirtii xoolihii Sheekh Ciise ka hadhay inay hayaan Ciise weli. Reero gaar ayaa haya, reero Sacad Muuse ayaa haya, waa la yaqaanaa. Waan ka tagnay oo maalintii waan ka baxnay, maalintii dambe ayaan soconnay habeenkii kale ayaan ku hoyannay reer kale oo yaalla
meesha la yidhaahdo meel iyadoona magac leh oo dhulkaa ka mid a iyaan tagnay, habeennimadii waxay ugaaska u ciyaaraanba xilligii oo kale ishaacigii dabadii ayay oday odayadii ka mid ah reerka ugu weynaay garof caana soo qaatay, ugaaskiibu lasoo hor fadhiistay, wuxuu yidhi boqolow caanaha wax ka soo lisnay sicii leefa uu ka soo jeeda loodii tafiirtii aabbaheen sharciyse ka hadhay 18 ugaas waanu lisnay ee adiguna naga guddoon. Ugaaskii uu qaado 3 goor buu ka baday, annagana noo dhiidhiibo waa ka ban. Mar kale meel erar agteeda reer yaalay yaa la geeyey ugaaska, oday baa sidii oo kale ula soo hor fadhiistay, wuxuu yidhi boqorow caanaha waxaan ka soo lisnay hashii goda oo ka hadhay ama ka soo jeeda tafiirtii awoogeen sharciyse, iyadana caanaheedii waatana naga dumo 18 ugaas waanu lisnay deedna ugu cabay. Waxaa la yidhi caanuhu hadday jirin cadiinta neefkaa la qalaa oo la siin lahaa cadkiisa. Caanaha haddii la waayo neefkaa la qalaa oo la siiyaa baa la yidhi, laakiin caanihii baa nasiib wanaag la helay. Yacnii waa waxyaabaha aad cajiibka u ah oo maaragtay ay weli sii hayaan odayadu ee dhaqankii ah. Markii dambe ee uu dhammaystay ugaasku intuu joogay male, maalin maalmaha ka mid a ayay ciisi oo dhan oo socdaya yimtay mila yimaada ree xasan baa la yidhi boqorkaygana sidaa lagu dhiiban, way soo kaxeeyeen iga guddoomay bay yidhaahdeen, sidii baa loo guddoomay, waa tala soo kaxeeyeed aragteen ee lasoo bokriyay lagu bokriyay halkee Saylac. Laakiin Saylac waa xaruntii oo dee magaalay ahaan jirtay weligeed buu ugaaska waa la dhex marin jiray 7 cisha, laakiin meesha lagu bokraayo ugaas lagu boqor meesha la yidhaah weeyaan waa 6 geedo qudhaca leh. Saacaddii baa gaadhay waan soo gabagabaynaya. Haa, waa 6 dhinaca gobolka Salad ama Saylac iyo ku taallaa 6daas geedo qudhaca oo gaagaaban baa ku yaalla, halkiibaa la geeyey. Yacni waxaan moodaa anagu inuu Saylac lagu boqray, hadda u fiirsada geed ugaas lagu boqor baaba meesha magaceeda la yidhaahdaaba waxay ku taallaa Saylac. Marka la jiro waa xeebti, laakiin Saylac kasoo kaalayo waxaad tagtaa xaggan iyo holhol usoo kac. Holholun buurta marka laga soo dhaadhaco ee xuduudka Soomaaliland la galo dix hoostaa ku taalla weyaan, ugaas lagu boqor baa la yidhaah waa la yaqaanaa. Geed ka mid a ayaa ugaaskii la fadhiisiyey, ummaddii Ilaahay oo dhan na way joogtaa xaggaasaa lagu wada reebay, maca askartii Soomaaliland ilaalinaysay ee nabadgeedada ilaalinaysay, maca shicibka iyagii, maca telefisoonadii gebi, maca raadi, wixii la socdo dhan ummad Ilaahay. 6da aqal ee Ciise ayaa raacday, geedkii bay la tageen, labo dhinacyaday joogaan oo wax meelaha ka soo dhow yay ka celiyaan ay yidhaahdaan noqo. 4na ugaaska markii timaha loo xiiray maro weyn go' weyn oo cad oo nadiif oo cusub iyay sitaan, 4tii qolana 4ta dhinac bay kala qabatay. Shariif Cali oo marka ay ka soo kaxayseen shiniile oo nala socdayna, Shariifkuna uu xiiray timaha. aan ku yar noqday waxbaan iloobay oon soo dhaafee, markii Waaruf la joogay ayaa waxay maqalna yidhaahdeen ugaaska waxaa loogu xiraa biyo xareeda biyihiisa madaxiisa timo kale waxa biyo kale lagu maxiro. Markaasaan ku nidhi oo hadduu roobdii waayana dhulku waa kan iska abaare, Ilaahay uuna yeelaayo uu noolis. Markii aan sii soconay ee looya caddo aan xuduuddii Soomaaliland saa u galnay, horta xuduuddii Jabuuti marka lasoo galay roobku uu bilaabmay, intii muxuu ahaa xaggii beeyacada iyo la joogayba roobku xoog buu daayay. Markaan looya caddo dhaafnay sii soconay, meel yaroo godan oo biyihii xareed buuxaan unbay odayadii biyihii ka qaateen, biyihii xareed ahaaba ugaaska loogu xiray.
haa halkii loogu xiirayay afartii qole kale ciise mid yar dhinaca buu hayaa shariifkuna uu xiiray markii loo xiiray timihiina maradii baa lagu duuduubay meelay geeyeen ma naqaano laakiin isagoo cimaamadii xidho unbuu nagu soo baxay ugaaska ugaas lagu boqorka lagu sheego waa halka halka ugaaska lagu boqoray cimaamada loogu xidho waa halka ay runtaha haa halkaa markay dhammaatay ciise halkaa yaallay wixii la socoo dhan baa welwela gooyay oo waa la ciyaaray oo xoogaa la ciyaaray adhigii la qaday baa ayaa hilibkii la cunay deedna waan ka dhaqaaqnay sayilac baan galabnimadii la tegeyday subaxa xaflad unbay ahayd sayilac kolkaa la qabanaye halkii lagu boqrayay ugaaska ma ahayn waayo odagii cimaamada saaray magaciisa halkan buu igu qoran yahay oo la socday haa may maxamuud maa ku kaluba kaabaa cimaamada ugaas lagu boqor madaxa ugu xidha odagaas waa yeese kaabaa usoo xidhay subaxii markii la yeedhinayay hebel hebel odagaa iska maqlaye danka ma gelay maxamuud baa qaado cimaamada usaar soomaali odaga uu dhammaystaa ushiisii waxaa lagu soo dhameeyay boqornimada oo lagu boqray waa ugaas lagu boqor halkan xafladii iyo fantasiyihii unbay ahayd sidaas ayay dee taasina u dhacday oo boqornimada waxay ahayd halkaas marka waxaan rajaynayaa inaan intaa kusoo koobo oo aynu haa xoogaa aynu u nasano wixii su-aala markaas haddii al la yidhaah iyo wixii dee idinku waxbaad ka maqasheenan baad ku ogtihiin xeerka dee waad ku darsanaysiin de waa mahadsantihiin.